نفتتح بسم الله تعالى الجلسة الأولى من دور الانعقاد الأول للفصل التشريعي الثالث. حلمان برفيسر محمد عمر دلحا وكمي دمو دنياشا بارلمان كجمهورية دا فدرال كصوماليا ايا دولة دا صوماليا كوما تالي يكولان كبارلمان دا عربتا ما دام صوماليا اي قايب كتهاي جامعة دا عربتا ورمورتيات كسو بحي شركة بارلمان كجامعة دا عربتا ايا لغو سو دوية قوان كي محكمة دا عدالة دا اي سي جي كاسو صوماليا لغو حكمي نولبدا دا اي كين يكومرون سرايين سندا بدن waxaan sidoo kale isla warmurtiyeedkan looga hadlay arrimaha doorashooyinka ee labada aqal ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya. Warmurtiyeedkan waxa lagu soo hadal qaaday xaaladda amni ee dalkeena, doorashooyinka iyo arrimo kale oo ku saabsan sidii baarlamaanka Carabta ay isugu hayn lahaayeen xaaladahan isbeddel ee ka jira dalkeena. Baarlamaanka dalalka Jaamacadda Carabta ayaa sanad walba waxa ay yeeshaan shir weyn ay uga hadlayaan xaaladaha ku soo kordha dalalka qaybta ka jaamacadda Carabta, waxaana diiradda lagu saaraa sidii looga gudbi lahaa marxaladaha waqtigaasi taagan. Cabdishakuur Rashaa, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.